markay kugu kalifaysaa in ka cunayso maxaad uga tagaysaa ka aadadu dhashay ku sii dhalay maxaad uga tagaysaa siirooday dhibaatooyinka isbeddelka cimilada oo ah wax riyal ah oo aynu arkayno in cimilada isbeddelkeedu ay dhibaato u keeni karto meertada nolosha guud ahaan waxa ka jira dhulka aynu ku noolahay xukuumadda Soomaaliland iyadoo ay taas tareysan waxa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray shirweynaha cimilada Soomaaliland kaasoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu shirkan oo qabsoomaya sanadkiisii labaad ayaa waxa furay isla markaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici xubna ka tirsan golaha wasiirada hay'adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo diblomaasiyiin ugu horreyn waxaa shirkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka maxamed cabdillaahi ducaale waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu shirkani u leeyahay soomaaliland ujeeddada ugu weyn laga hadlayaana waxa weeye soomaaliland siday doorkeeda ugu qaadan lahayd dhibaatooyinka isbeddelka cimilada oo ah wax riyal ah oo aynu arkayno labada casho shirkan wax lagaga hadli doonaa arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin soomaaliland maadaama ay tahay dal aan weli helin maxaa la yidhaahdaa international recognition kaya xaqa u lahay sidee bay suuragal ku tahay soomaaliland inay soo jiidato waxa la yidhaahda climate financing adduunyadu billions of dollars ayay u diyaarisay in isbeddelka cimilada wax lagaga qabto innaga caqabadaha ku goodaamin waa wadada lagaga hadlay waxaa lagaga hadlayaa sidee bay dhallinyaradu iyo haweenku qayb weyn uga qaadan karaan maadaama dalkani dhallinyaradu badan yihiin populationkiisu arrimaha isbeddelka cimilada waxaa kaloo lagaga hadlay wadada labada cisha dhulkeenii seerayaashii waaweynaa dhibaatooyinku hortaagan sidee bayn wax uga qaban karnaa waxaa kaloo lagaga hadli doonaa wayadana ku jirto maadaama dadkeenii urbanizationkeenii ama reer magaalooyinti magaalooyinkeenii korayaan deyimka waynu aragnaa dhibaatada inaga haysta daadadkii mawaadiicda laga hadlo iyo mawaadiic kale oo runtii inoo muhiima wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa carabka ku adkaysay sida lagama maarmaanka u tahay in dowlad iyo shacab la iska kaashado ilaalinta deegaanka maanta halkan waxaan u wada joognaa dhammaanteen inaan waxa halkaa ka soo bixi doona bismillaahi kariim inaynu ku dhaqanno oo lagu dhaqmo haddaynu nahay Soomaaliland maaha excuse layma ictiraafin excuse maaha maaha wax inaga maaragtay inaga iibsamaya wax maaha wax inaga iibsamaya waa dhaqaalahayga hooseeya danta ay ugu kalifaysa maaha because danta markay kugu kalifaysa adiga ka cunayso maxaad uga tagaysa ka aadadu dhashay ku sii dhalay maxaad uga tagaysa siirooday wax walba waxay ka unkamaan waa shuruucda dalka u taala ee wasaarad walba ay leedahay in laga shaqeysiyo oo la eego in ay ku shaqeynayso oo sharcigaas u shaqeynayo isbeddelka cimilada iyo environment-ka iyo deegaanka inuu shaqeynayo dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha wasiirada oo sheegay in soomaaliland ay qaadatay in isbeddelka cimiladu uu saameyn ku yeeshay islamarkaana lala yimaado qorshayaal lagula tacaalayo waxay maanta inoo tahay maalin sharaf leh haddii aynu aqoonsanay in cimilada isbeddelkeedu ay dhibaato u keeni karto meertada nolosha guud ahaan waxa ka jira dhulka aynu ku noolahay oo aynu markhaati ka nahay waxyaalaha maanta ka jira caalamka iyo Soomaalilandba inaynu la qabsanno oo aynu fahanno oo garanno in cimiladu isbeddelaysaa waa xaqiiq looga baahan yahay qof kasta oo muwaadina isbeddelka cimiladu oo waxyaabaha arrimaha ugu waaweyn ee adduunyadu ay aadka u danayso iminka aadkana looga hadlo khatar dheeraadana ku haya jiritaanka dunida iyo bani-aadamkaba waxaynu ognahay inaynu innagu aynaan ixtiraamin qiimo weyna aanay inala lahayn waxa weeyaan dhirta iyo geedaha Ilaahay ku beeray ee kala duwan dalkeenna ugu dambeyn waxaa shirkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waxaana uu sheegay in Soomaaliland ay ka go'an tahay in wax laga qabto isbeddelka cimilada ee sii xumaanaya sida xogaha iyo daraasadaha la sameeyey tilmaamayaan waxaynu ka mid nahay waddamada ugu nugul xagga cimilada saasoo ay tahay waxaa inagu baahan yahay in aynu qaadano tallaabooyin
أن يقولوا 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 تلاوين مهمة أو حوين كتر دورة لقب سجا يو كيس سجا هذا هسبت الحكم هذا وحنا جوابين يا هنا إنه برشان أمي دونه وعند كيس سجا يلا لقب سجا هسبت الحكم هذا هنا جو كفر يسيرنا حل كدجان كيلا يعقب لها كيف جود بكر نعقب لها كيف جود بكرنا إبراهيم شاكرسي بي تي في آر جيسا. وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادة إذا دمانية ديت سيدا ساد سهل إفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا دي قيس قاسين تا أكو سورت قرينا يينا صومالي يقيمة جوك صوع الكفتير وفي أب كلاسو الدق أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا